Mai bagi et et sampai yang mahal. Nanti mai buah tarik ti kongker kerbau teman. Yo nai nanti mai buah dharma ni. Anak hati usulum jasad bini ni. Bebas sini di mana ay gobe gola ram. Lukte indio. Lang mai buah apurkan kedai mai buah apurkan hadwe wan lukte gobe. Tawar tu lukulai dia. Ya ide kah le? Ya, ni nang setawar aja tu, mereka beri nang utara ini juga ni. Dua aja sih dah, ini juga sih. Dunia yang lain tu lah, lama merkowa di benei, lama jermar ke anahai, iya Allah bantu jermar ke jatiu. Lain hormisha, lain hormisha agen harta latin di zaman kau. Lama tu jermar ke gaya kerugian dia dah. Luar jauh jengma eh, derbiar ke kelusi ni. Lanjut ayat lulusah, di bentuk mereka kali, luk nama kiri analiau melia benatas. Luar jauh firia, luar halal atau yang lain menis kuaran. Lepas apa dah niyo, lepas apa dah lembing dengan orang, warai tu sih dia abne, megarat nanti luk artan di bentuk kulukoi. London iyo la beri leh show begi dekat alam orang kita ratus. Lebatin jadi kikeng na. Lisa minggu minggu lanjut lela aye na. Anu tasha kulla pada ayah itu labar. Lebatin jadi kikeng. Langko liver lara berdesan ko Hindi beri. Liver ni berdaya lupa samai. Lawan dia tiada jene, lagu apa mahu yang dia? Langkau lihat di sini, lagu mana kau beri tu lawak kata tu muda itu biasa, lawak itu orang lab mian ini. Lihat mana beliau. Luke yo last kore, last anot ini dia bahaya betul luke ada macam ni. Ani ni dia, betul luke umur tu, dia ni betul lor elik sahne elik lah usin ni, dia ni orang lah langkas kore betul luke orang pada ni sini semua lah. Lepas ni jadi kek, lah tu orang tipu orang tu, like ni dah beriti, like tu ni. Tidak. Megalah dah nol lihat kita ni, lihat kita orang tengah anak ada lihat kau. Langkah betul ini rasa bahana, dulu kita orang tengah anu, lepas kita rasa macam mana mulai. Lepas ini di darjah anak, bila ini leh sampai dahkan leh kau dah biasa sudah. Gawai gasok sahaja dalam gerak, ikut mukem, kunci apa sih ni? Dalam gerak mukem kat mana? بسم الله تعالى يرى إيديه يدو السداء ولتبكين أورد بها يسين ديو جيه ديها يميه معهيا تعالى يرى الموكي كتالتين تربتوز كتير فلاسين سبيع دايسك لها لحيان لسين كدوري تبتل سين كحايي دمكشد لسين كدراي يكو رورا سنة ورقلك اتما دا سنة تاسل ديبا اوهادا تعالى يرى إيديبكين بلدي تابتين يراتي ديبور بودي تعالى يرى ورليا اسكده وبسنين انس دوانين بيفة ديرانين Jangan jorat diwati orang hidup. Goa kadang mana nak hajar tak senang. Degarah senang. Pulkan ayam minyak. Jangan jorat. Pulkan dah tu kejar tu. Rudu mana aku lebih hai. Langat tu dinding. Walau muka tu jayo. Uwane. Jangan jorat. Pulkan tak mana. Halo yang degarah senang. Tapi tiada orang mana. Halo yang erop. Madi bawa orang. Tangan yang orang itu tulis ini sedih, dapat kembali lagi. Di bawah mana? Oh, ini.
dhalinyaro ilaa bulshada dhisidi dabadka beerdadi hooda dhaayaha ka fiidan adina dhulkaan kororta dhimaayay dheer mugulkooyso madaxaadoo ka dhimadaase dhulka kiigan dhisanee dhalinyaro iskiirinaane inis dabaane iska dhowibsine dheeka deerane hoo lageero dhulka dhulka gabaygu ma kutiri kale dhalinyarada soomaaliyeed oo geegka loosahay waan sii bilaabaa dhulka dhulkaynaan dhooranayn dadka dadkeena aan doonnay dhalinyaro dhudhongii hoogunii leh magaalayn korankaanay isku duubanaayo oo meelinka deeray inshaa hirteen farshileedii foorma dhigaaso iska hirnaada isdulaayo wii isagarow meelmay ka deeraa dhalinyaro iswalaadada aninka kasay yaani isku qabil aanu guulmay ka deeraa magaago isla wadanooy shaltabnoy shalgeebanoy feelaantaan magi jarto dhalinyaro isla jarnooy aniskooya an iska weera meeli feelaantaan ka jart kootabayi koor hore dagmanin ka jarto aanis naganooy eedidamaas barbaaray intii warbartii bijaalaga wadato bulshadu baabaasiino bani aadan ninkaaran badbaadino walbarnoo buraarijiinay barbaaray ninka baabaaday beeray bedadanlahay nanka leey intii aan susuubay sidii ninka baabaahay aday baragahaytay buursay sidii oonahay baarisii oonay biljan baarlin badoogahayna barbaaray badii beer barwaaqay oo buuhan birigan siingatagay faayday sidaa barwaaqadaas barbaaray biyo gurgulo oonay boolo wadan iskiirinayo haddii ka suubsano bad oonay iskiirin beeran waraabisan mayba barwaaqi deerane ogaada barwaaqay barwaaqay beerane abuurisanayn biligan tuugnayn guulo deerane taasay ogaadaan sumaday in socodka sinjiga un isla wadaagaana siwal mubaxaado saraankashkayka laata hugotay saxansaxa ka arf badan suurkaasay gudbay soomaaliya asalaamu calaykum suruka aan sunano unoon si hoosinayn sarmaanti beerokayn salaasho ka taalay samidi deerasi oo saadalkeenasay ana oo surukan surina sakinnayga qaadana sacabkayni socodkii markaan aragay basi ana haay bay reweyn samow dhalinyaradiisa asalaamu calaykum safar walansa haysaday saliigna walaleen qutabay siismana walgaadaday siduu isaasa sa'alana dood samaantisa saabdarigii aayowsi ga'antiyo ninka sameeyeen isabuulkii misgeeda saadilkeegana siyay un sabool mi ihiini dhalinyaray samaan rahweyn asalaamu calaykum safiir waldarsaday saliigna walmarsaday sareeyana ilaahaya sareerna walka jeefiday gaalana geedaga sariibiyey sabeedana walku sardhaweey sabeedana walku sardhaweey sababna soo celaani nisweydiyey suurada isan qoroorka isan ka dheer ana sheegaha isamaan rabay leeyaa mis aan lemaan seega soonki isalaada langi kasifow siraadkii aakhirasi seheley ka mooday martan walsi watay aan masul raasini suuraday isambaloorka saaciyada isafiyiin say markan aribasi aanahaayi ka wareeray sabiiba aame saaxiibna sii gufaday dhalinyarada samaan rahweyn asalaamu calaykum saar waa tiriyay saarsaarna geeda kore sagiri kabiir sarbeemayni geedayo sanaadasay unu sheegnay saaxabkii isoodka raxweyn lii wala sii sidaama leh dhalinyaradii raxweyn samaan raxweyn asalaamu calaykum mar labaad
dhalinyaro soomaaliyeed oo iska toosan oo soodka iyo socodka ay deegahayd iyo intay haddana surukan fadhiid iyo intay sanadooyinkan hasooda facebook ay daawada doonaan sagaal jarkeen isii tun jarkeen soddon jarkeen iyo sagaal jarkeen la tiyo hawlna iska hiridnaano salaanka beerokan una abuurana mani kusiifaylaha intay una waddan dalma roorafan susuurad amiga fidadaana mas abeyn isaga yiraahdo waliba saxiixinka dugdana intii sanad guuri dhigdeeno saytuunkii ii biyoogii seekada ahaayeen samadihii dhulkan ha ku baxeen sambabeedig iyo deereen sanadoon hasooda saruudin isan qororkii dididkii ugu baha hase arafaaba aniina ka sii mooday assalaamu calaykum.